calansida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid ku soo dhawaada warka habeenimada calansida media fadlan hadaan ugu cusub tahay subscribe saar gombelka furu daawo wararkii ugu dambeeyay waa habeenimada talaada soo galay qodobka xasaasi ay ino soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah madaxtooyada Jubbaland oo dalbatay in xilalka laga qaado taliyaasha ciidamada dawladda kuwii weerarada ka geysaday magaalada Muqdisho gaar ahaan weerar xoogan ku qaaday madaxdii hore ee dalka fariintan oo si weyn uga nixisay farmaajo iyo rooble wasiirka dawladda madaxtooyada dawlad goboleedka Jubbaland Xirsi Jaamac Gaani ayaa ka codsaday ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble in uu xilalka ka qaado taliyaasha ciidamada qaranka wasiir Xirsi oo qoraalkiisa soo dhigay bartiisa gaarka ah ee Twitterka ayaa waxa uu ku sheegay in ra'iisul wasaaraha looga baahan yahay inuu adeegsado awooddiisa dastuuriga ah isla markaana uu dhamaan xilalka ka qaado taliyaasha ciidamada qalabka sida waa kuwii xasuuq baan ka geystay magaalada Muqdisho sida ku cad qodobka 99 ee dastuurka ku meel gaarka ah ee Soomaaliya waxa ku jira xuquuqda ra'iisul wasaaraha iyo laantiisa fulinta inay dalacsiiyaan ama shaqada ka eriyaan taliyaasha ciidamada waxaan kula talinayaa ra'iisul wasaare Rooble inay tahay inuu adeegsado awooddiisa si uu faa'iidada ugu helo mideynta ciidamada ayuu yiri Xirsi Gaani taas oo loo macneynayo inuu xilka ka qaado Fahad Yaasin General Odowa iyo sidoo kale General Biixi oo ah taliyaha lugta qaraabana la ah farmaajo wasiirka warfaafinta Jubbaland Cabdi Xuseen Maxamed ayaa shala sheegay in Jubbaland weli ay shaki ka qabto saraakiisha ciidamada isla markaasina ilaa farmaajo uu si rasmi ah ugu wareejiyo amniga dalka ra'iisul wasaaraha aysan ka qaybgeli karin shirar looga hadlayo arrimaha doorashooyinka taa ayaa iminka sii kala fogeynayso shirarkii lagu baaqay ama Rooble uu ku baaqay ee arrimaha doorashooyinka dalka dhowr jeer ayaa maamulada Jubbaland iyo Puntland iyo midowga musharaxiinta dalbadeen in xilalka laga qaado taliyaasha ciidamada dawladda kuwaas oo ay ku eedeeyeen in madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhamaaday ee Maxamed Cabdillaahi Farmaajo uu adeegsaday arrimaha siyaasadda kuna weeraray madaxdii asiga ka horeysay si kastaba ha ahaatee Jubbaland shuruud culus ayay soo hordhigtay ra'iisul wasaare Rooble waxaana looga baahan yahay inuu xilalka ka qaado Fahad Yaasin Odowa iyo General Biixi dhinaca kale farmaajo waraaqaha aqoonsiga ka gudoomay safiirka cusub ee dalkaasi Itoobiya u fadhin doona dalka Soomaaliya madaxweynaha mudaxileedkiisa dhamaaday Soomaaliya Maxamed Cabdillaahi Farmaajo ayaa waraaqaha aqoonsiga ka gudoomay danjiraha cusub ee dalka Itoobiya u qaabilsan Soomaaliya Cabdi Fitaax Cabdullaahi Xasan danjiraha jamhuuriyadda dimuqraadiga federaalka Itoobiya Cabdi Fitaax Cabdullaahi Xasan oo madaxweynaha la wadaagay fariin iyo salaan uu uga siday madaxweynaha dalka Itoobiya Marwa Sahle ayaa ugu mahad celiyay shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed soo dhaweynta diiran ee uu la kulmay Maxamed Cabdillaahi Farmaajo ayaa ugu warbixiyay safiirka guulaha wax ku oolka ahi ee ay ku tallaabsatay dowladda federaalka Soomaaliya ee dhinacyada dib u dhiska ciidamada adkeynta dowladnimada horumarinta dhaqaalaha la dagaalanka argagixisada iyo masuqmaasuqa dhankiisa danjire Cabdi Fitaax Cabdullaahi Xasan ayaa soo bandhigay sida ay uga go'an tahay adkeynta xiriirka labada dal ee ku dhisan iskaashiga iyo is-ixtiraamka waxa uuna muujiyey ahmiyadda ay leedahay dhowrista madax bannaanida dal walba ugu dambeyntii madaxweynaha waqtigiisa dhamaada farmaajo ayaa tilmaamay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka go'an tahay xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee ku dhisan iskaashiga deris wanaag iyo wax wada qaybsiga iyada oo xoogga la saarayo in kor loo qaado heerka nololeed iyo dhaqaale ee shucuurta geeska Afrika dhinaca kale kooxo hubaysan oo maanta dilka geysta magaalada Muqdisho faahfaahino dheeraad ahay ayaa laga helayaa dil saaka ka dhacay isgoyska Carwa iidka ee magaalada Muqdisho kaas oo loo geystay qof shacab ahaa oo watay gaari nooca raaxada ahi sidaa xaqiijiyeen dad goobjoogayaal ahi dilka ayaa waxaa lagu soo warramayaa inay fuliyeen kooxo hubaysan oo rasaas hubiyey gaariga uu watay marxuumka oo lagu magacaabi jiray Cimraan Nuur Geedi wararka ayaa sheegaya in markii hore uu dhaawac halis ah soo gaaray Cimraan balse uu markii dambe u geeriyooday dhiigba xoogan sida ay sheegeen goobjoogayaasha halkaasi ku sugnaa sidoo kale wararka ayaa intaasi ku sii daraya in goobta isaga baxsadeen raggii ka dambeeyey falalkaasi dilka ahi waxaana meesha tagay ciidanka ka tirsan kuwa amniga macda ilaa iyo hadda sababta rasmiga ahi ee loo toogtay ninkaas shacabka ahaa balse meydkiisa ayaa waxaa loo soo qaaday CID-da si loogu sameeyo baaritaan dheeraad ahi ma jirto weli wax faahfaahin ahi oo ka soo baxay dhinaca saraakiisha laamaha ammaanka oo ku aadan dhacdadaasi iyo howlgallada xigay ee ay sameeyeen ciidamada booliiska Muqdisho ayaa waxaa muddooyinkii dambe ka dhacayay falal lidiko ah amniga oo isugu jira dagaalo dilal qorshaysan iyo qaraxyo geysta khasaare dhimasho iyo dhaawac xoogan oo soo gaara dadka shacabka ahi fadlan dib u daaw wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasi ah madaxweynaha waqtigiisa dhamaada farmaajo waa argoosi ku bilaabay saraakiishii ciidankii ka gadooday waqti kordhintii isla markaasina qorshe halis ahi degaya
Farmaja oo ay ka go'an tahay inuu ciqaab mariyo saraakiishii hoggaaminaysay ciidankii gadooday ayaa waxa uu bilaabay inuu ka argoosto raggii ka dambeeyay gadoodka ciidanka sida warbaahinta u xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka General Biixi oo ay ehel yihiin madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday Farmaja oo isticmaalaya General Odawa ayaa bilaabay intaa bagelinta qorshaha Farmaja ugu argoosanayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee mucaaradka ahi iyada uu Farmaja amray in aan mushaar la siinin ciidanka gadooday gaar ahaan ciidanka ka tirsan labada guuta ee ka soo baxay deegaanada shabeelada dhexe ayaa haddana waxaa shalay bilowday barnaamij lagu sheegay xaqiijinta tirakoobka ciidanka taas oo micnaheedu tahay in dhammaan ciidanka xoogga dalka ay iska xaadiriyaan xarumahoodii si loo tirakoobo waxaa sidoo kale loo sheegay ciidanka cidda aan isxaadirin in aysan wax xuquuq ah ku yeelan doonin ciidanka tallaabada uu qaaday Farmaajo ayaa muujinaysa in uu weli gacanta ku hayo ciidanka iyo hoggaanka amniga dalka waxaa shaki ku jirin in Farmaajo qorsheynaya in uu ka argoosto cid kasta ee ka hortimid waqti kordhintiisa waxaa nasiib xumo ahay in siyaasiyiinta ay dagaalka ku wada jireen ay dhankooda bilaabeen in heshiis la galaan dowladda Farmaajo ayaga oo meel cidla ahi uga dhaqaaqay wiilashii noloshooda iyo darajadooda u huray in dalka laga qabto kali taliska cusub si kastaba ha ahaatee Farmaajo ayaa waxaa la leeyahay saraakiil sarsare oo hoggaaminaysay ciidamada badbaado qaran ayaa iminka liifka u saaran yahay islamarkaasina qorshe halis ah ayay damacsan yihiin ilaa uu Farmaajo ku jiro fila Soomaaliya gadaalna uu ka hagayo ra'iisul wasaare Roble waxaa shaki ku jirin in mar kale uu fashilin doono howlaha doorashooyinka dalka waxaana shaki ku jirin haddii ciidanka ku sugan Muqdisho lagu celiyo xarumahooda in Farmaajo ku guuleysan doono in uu soo xiro madaxda mucaaradka ahi ama ku guuleysto in uu qaarajiyo sida keliya ee ciidankaasi lagu celin karaa waa in Farmaajo is casilo fila Soomaaliya uu ka baxo sida uu sheegay Senator Muuse Suudi Yalaxow si kastaba ha ahaatee argoosi xooggan ayuu damacsan yahay madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday Farmaajo midowga musharaxiinta mucaaradkane arrintaasi waxaa macquul ah inaysan war u haynin dhinaca kale maxay ka wada hadleen ra'iisul wasaare Roble iyo Sheikh Shariif oo kulan xasaasiya yeeshay ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta maxamed xuseen Roble ayaa xalay magaalada muqdisho kula kulmay madaxweynihii hore ee dalka Sheikh Shariif Sheikh Axmed waxayna ka wada hadleen sidii la isaga kaashan lahaa nabadgelyada muqdisho iyo arrimaha doorashooyinka intii kulankaani socday ra'iisul wasaaraha ayaa Sheikh Shariif la wadaagay qorshaha xukuumaddiisa ee ku aadan inay dalka ka dhacdo doorasho xasiloon oo loo wada dhan yahay markii uu soo dhammaaday kulankaasi waxaa faahfaahin ka bixiyey afhayeenka xukuumadda maxamed ibraahim macalimo isagoo sheegay in kulankaasi diiradda lagu saaray duruufaha uu maanta dalka marayo gaar ahaan xasaradihii dhowaan ka dhacay gudaha magaalada muqdisho labada mas-uul waxay ka wada hadleen duruufaha haatan dalku ku jiro amniga caasimadda xasilinteeda iyo sidii hore loogu socon lahaa iyadoo la og yahay in dhowaan ay ka dhaceen xasarado waxaana ra'iisul wasaaraha ka go'an in wax walba nabad lagu dhameeyo diyaar garowna loo sameeyo shirarka qaran ee dib u heshiisiinta ee dhici doona wuxuuna sii wadayaa kulamada iyo xiriirka uu la yeelanayo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa lagu yiri warbixinta uu akhriyay macalimu kulankan garabka mucaaradka waxaa Sheikh Shariif ku wehelinayay musharax Mustafa Dhuxulow wuxuuna sheegay afhayeenka xukuumadda macalimu inuu ku soo dhammaaday is-afgarad islamarkaasina mas-uuliyiintan ay isku afgarteen qodobadii ay ka wada hadleen si kastaba ha ahaatee ra'iisul wasaare Roble ayaa waxa uu bilaabay kulamo toostoos ah iyo kulamo goongooni ah oo la yeelanayo mucaaradka ugu awoodda badan magaalada Muqdisho calan sida media ugu imaa warar xaqiiqa ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena haddii aad nagu cusub tahay mahadsanid dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.